way garan karaan sida Cabdi Axiis Cali Barre ula dhaqmay markii taliyaha qaybta xilatanaad laga soo dhigay ee taliyada SNM oo dhan weeraray shabadaha lamaanaha. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh walaalayaal, waan salaamayaa walaalaha qalbiga, aadi aad baan kaga mahadcelinayaa in soo booqashadiina, subscribe kina, like tiina, comment tiina, share kina, wax kasta oo ila garab taagantiin. وحان إذن الله إله إذنك أبال مريو لأن تين أبار إذنكنا وحان إله إذنك أبريا وحكستو أدجعشيهن أما أتربتين أما ميلكستو أدهيركستو أدربتين أدقارتو إن إله سبحانه وتعالى إذن فتديو إذن حفظو إن شاء الله بإذن الله تعالى تامر كان وغبحو سيدا هورق وصو أرقتين هورعا عجلك وسر سر ويان عجل سره على صوحي meelaha aniga ciriiriga oo dadku ay sansaas u gali karin iga soo fiiriya dad badan oo waxa jira aniga kala oo saas oo kala meelahaas aan laga warheynin maadaama aan dad isku wada afarnahay isku wada diira isku wada wax ah dadkan ilaahay baa waalay maadaama aanahay waxaad ku soo dhawaataan sirtii aan soo helay qaybteedii koowaad oo diyaabi doontiin dad wada muraara dilaaca baad arki doontiin marka bal ila dhageysto. Marka waxay isku qanciyeen in maamul goboleed ay ku dhawaaqaan maxayda 26 June ama 1 bisha July ee 1 Luulyo looga yaqaano Soomaaliya, maxayda labada maalmood mid ahaan inay ku dhawaaqaan maamul goboleed ayay maxayda go'aankooda noqday. Dadka u imanaya wufuud baa u imanaysa hirshabeelle waxa uga imanaya ninka xawaadaraya Yuusuf Dabageed ee madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle koonfur galbeed waxa uga imanaya nin maxay ahaadeen qabiilkan tunida la yidhaaha ah oo la yidhaah Cali Fiqi mar horena Belgium-ka ambassador uga ahaan jiray EU-da maxayda Soomaaliya iyo maxayda Soomaaliya uga ahaan jiray isku hayay safiirka Belgium-ka ahna safiirka midowga Yurub Soomaaliya u qaabilsan imkana guddoonka baarlamaanka koonfur galbeed Jubaland waxa uga imanaya meesha la yiraahdo Jubaland waxa uga imanaya gudoomiyaha baarlamaanka la yiraahdo ama waxa ka imanaya nin la yiraahdo Luga Dheere oo Sheekhaalo madaxweyne ku xigeenka labaad waxa la sheegayaa in meesha la yiraahdo meesha la yiraahdo Puntland nimankay ma jirteen xoogay waxa ku yiraahdeen iyo dadkan ugu kacay hadaanu imkay idin ku biiro balse sheeko kale aanu wadnaaye marka hore maamulka aanu ku dhawaaqno marka hadii uu socon waayo oo bal ma garanaysaan markaas aanu anagoo dee Sudan idin ku biirayna qaab noocaas ay u dhigayaan marka daba waxay isweydiintu tahay xukuumaddeennu markii hore iyada aqbashay oo nimanka garaado hubaysan iyo dad qulqulayo calama Soomaaliya sita inay meesha kusoo deyso xukuumaddeennu iyada aqbashay habeenkii taliyaha qaybta 7aad General Mahad Cambaashe hadlay uu lahaa war waxan gacan baan wax kaga qabanayaa xukuumaddeennu iyadaa gacanta qabatay xukuumaddeennu 6 bilood iyadaa ciidankeena difaac ku haysa difaacu waa qidcatu min annaar difaacu weerarka la garayo ninkii ilaahay u qoray baa ku dhinta ninkii ilaahay u qoray baana ku dhaawacma laakiin difaaca joogtada ahayd kabaa ku seexanaysaa waa qidcatu min annaar weeyaan eheegankaa waa qayb naarta ka mida marka wax weeyaan maxaa hadeen waxa isweydiin leh oo yaab qaba oo aad yaab qaba oo maxaada surprise maxaada xukuumaddeennu waxay sugayso ee la sugaysa nimanka jabhadaha lama naaxiyo madaxweyneheena Soomaaliland iyo wasiirka daakhiligu iyagaa jabhad ahaan jiray way garan karaan sida Cabdi Axiis Cali Barre ula dhaqmay markii taliyaha qaybta xilatanaad laga soo dhigay ee taliyada SNM oo dhan weeraray jabhadaha lama naaxiyo waxaan waa jabhadna damoor la naaxiyo oo la sugo iyadoo waxba u kordhe waxba kama dhacaan waayo waxani waxay ku dhisan yihiin ideology ah maxaadee tribalism ayay ku dhisan yihiin ku samaysan waa degay September malaynaya walaalayaal dadkani inda adayga waxaa maqli jiray naagtu inda adaka ma waxaasay liqday yaa anu waa yaabay dad ku sheegayo maxaan ku dhahaa jamhadda lama naaxiyo ma waxay uu siiyey cuneen muxuu ka wadaa calaashaan lama ila ilaaliyo markaad aragtiinba xabad baa lagu bilaabay se u cararaan
هذا ضد كان له اللي سد واد قرنيسا ضد كان له اللي سد واد قرنيسا وكوي إلا إنجليز إنتو سكستي يلي أو ديار ضقاتي أو ميل كستقاتي أو وحكس إسكودي أو إذن كإذن سوك حيستي محبال لغا قادي واي إيا عرور تودي واي أنكواني وحي أي مقلين إلا واقعي نشين أيا معركتي أي أوقيهين إيا تاريخ دي أبوهود إيا أووقود باوحي يالان ميل والبعد دونك إذن كمحايدين يال وحبنا على البعدين يال تاريخ لو حي إذن كقرتي على عالك قيبت على عالك يا والله وبالله dad keenan dad wanaagsan baa idin ku jira laakiin waxa idin hoggaaminaya dad bila maskaxa oo bila maqaara oo bila inda oo bila arag ah wax ay kala jecel yihiin ay sidoo kale ya shacabka Soomaaliyeena wax waa ka gudbi kaas ma jeeda gadaasheeda yaala kaas hadiinan qaadanin oo waliba khasabaysan dul in ku qaadanin halkaas fadhiinaysin halka ku ooya dad kaas meesh aad ku haysan oo xabada la hortaagantiin oo magaalooyinka aad joogtiin ku joogana maalin ahayn ayagoon ba hawadeen kala baxaya ama halba marbu soo baxaya oo leeyahay balaay ku joogti marka yaad xukumi adii qof maalin ka soo dhaqaa marka khair baa idin rajeynaya walaalayaal waad mahadsantihiin subscribe ku waa xaqiina like tu waa xaqiina comment tiga saartin ugu galgasha share ka وحقينا ودمحت سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.